haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamsiin media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro kombeelka furo oo daawarkii ugu dambeeyey haddii aad nagu cusub tahay ama aad tahay qofkii markii kugu horreeyay aad daawatid amana soo booqatay fadlan subscribe saar gabadhii lagu eedeeyey inay dowladda federaalka soomaaliya ama filla soomaaliya afduubatay islamarkaasina waardiyaha ama saraakiisha ammaanka ee filla soomaaliya lagu eedeeyey inay gabadhaasi kufsadeen ayaa hadda waxaa soo baxay warar kala duwan islamarkaasina shalay ayaa gabadhii la yidhi waa la dhoofiyey oo waxaa loo gacankeliyey waddanka denmark maadaama markii hore laga soo cariiriyey oo laga soo waday xildhibaan mahad salaad ayaa afka furtay waxa uu yidhi shalay qalbi dhagax ayay dhiibeen maantana amaal nuux cusmaan ayay dhiibeen taas oo u dhigan gabar aan raalli laga ahayn islamarkaasina dhaqan cidis loo keenay waddanka soomaaliya waalidkii dhalayna ay la jeclaadaan inay in halkan diinta ku barato ayay dowladda federaalka soomaaliya la tashanin waalidkii ayay denmark dib ugu celisay islamarkaasina gabadhii laga yaabo inay kastuumada ku wareegayso islamarkaasina ee dhaqankii hore dib ugu ceshantay si kastaba ahaatee mahad salaad ayaa afka furtay dowladdana garbaashay xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa dhaleeceeyey tallaabadii ay dowladda federaalka soomaaliya u gacan gelisay dowladda denmark amaal nuux cusmaan oo ah gabar soomaaliya da'yar ah waalidkeeda ay kala soo carareen dalkaasi tarbiyadda islaamkana loo barayo si halkaasi dhaqan xumo ay kula soo baxday loona cabsaday inay diinta islaamka halkaasi ka baxdo kadibna dalka soomaaliya dhaqan celis loo keenay waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in gabadhaasi loo gacan geliyo dal shisheeye ee lagala soo cararay waalidkii dhalayna kala soo cararay iyadoo aan la tusin hooyadii oo muddo ka badan 2 bilood indhaheeda saarnay islamarkaasina madaxtooyada ku xariisneed shalay cabdikariim sheikh muuse khalbi dhagax ayaa inta la afduubtay etoobiya loo dhiibay maantana amaal nuux cusmaan ayaa waalidkeeda dhul gaalo kala soo cararay si ay diinteeda iyo dhaqankeeda loo badbaadiyo ayay muqdisho muqdisho loo keenay kadibna intay ka afduubeen dib ugu celiyeen dalkii lagala soo cararay ayuu yidhi mahad salaad oo xildhibaanka aada u xamaasada badan amaal hooyadeed ayaa dhowaan sheegtay in gabadheeda ay gabdho kale ka wadeen goob ay wax ka baranaysay ay halkaas lagu xanaaneynayey una gacan geliyeen ciidanka madaxtooyada soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay afduub iyo kufsi u geysteen hadda waa maamada siday hadalka u dhigtay taasi oo aan la ogeyn islamarkaasina inay run tahay markii dambena filla soomaaliya ay kagelgelatay arrintaasi si kastaba ahaatee hooyada ayaa dhahday ciidanka madaxtooyada ammaanka ayaa afduubtay islamarkaasina gabadhaasi kufsaday balse madaxtooyada soomaaliya ayaa arrintaasi iska fogeysay ayaa sheegtay inay baaritaan sameyneyso waxaana maalmo kadib taliska booliiska soomaaliya uu sheegay in lasoo helay amaal waxayna kadib ku wareejiyeen safaaradda denmark iyagoo soo bandhigay muuqaal hore oo laga wareysanayo amaal oo ay ku sheegeen inaysan jirin cid afduubtay iyo askar dhibaato u geysatay taasi haddayba dhacdayba maxaa waalidkii dhalay loo ogeysiin waayey islamarkaasina maxaa keenay in ayadoo waalidkii lagala tashan si toosa loogu dhiibo denmark taasi ayaana macquul ahayn tallaabadani ayaa dowladda ku gacan gelisay amaal oo u muuqata mid filla soomaaliya ugu aargudanaysa hooyadii eedeysay ciidamada madaxtooyada ayaa dad badan ka caraysiisay iyagoo tilmaamay inay khalad tahay in hooyo muddo 2 bil ah raadinaysay gabadheeda lagu wareejiyo dowlad gale iyadoo aan la tusin ama lagala tashan hooyadaasi islamarkaasina si toosa loogu gacan geliyey haddaba gabadhaasi maxay ku sugnaan kartaa maxay noqon kartaa maadaama arrintaasi caro weyn ee ka dhalisay ummadda soomaaliyeed waxaa macquul ah gabadhaasi inay diinteedii iyo dhaqankeedii ay waalidka badbaadin rabeen laakiin filla soomaaliya ay mas-uul ka tahay gabadhii iminka loo gacan geliyey dalkaasi haddana dowladdaaba la wareegayso oo waxaaba macquul ah in waalidkii mar kale isha ayso saarin markaasina sida ay rabtay ay ahayd gabadhaasi gaalada ay la wareegto si kastaba ahaatee arrintaani ayaa caro weyn ka dhalisay shacabka soomaaliyeed maadaama arrintaani ay tahay mid aan laga filaynin dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale fanaankii caanka ahaa fanaan daa'uud cali mascaf ayaa geeriyooday islamarkaasina geeri naxtin leh ku timid asiga oo joogo magaalada jigjiga wararka imaanaya gobolka ismaamulka soomaalida ayaa sheegaya inuu maanta magaaladaasi iyo jigjiga ku geeriyooday allah u naxariistay fanaankii daa'uud cali mascaf aadna caan ugu ahaa geyga soomaaliya mas-uul ka tirsan maamulka soomaalida ayaa idaacadda v o a u xaqiijiyey geerida fanaan daa'uud cali mascaf oo ka mid ahaa hoboladii waaberi dhinaca kale abwaan cabdi dhuux oo isna la hadlay idaacadda v o a ayaa sheegay in daa'uud cali mascaf uu qabay cudurka sonkorta kaasi oo la rumaysan yahay inuu hadda u dhintay cabdi dhuux waxa uu sheegay in daa'uud aan cudurkaas loo seexan isbitaal balse uu si lama filaan ah ugu geeriyooday daa'uud cali mascaf ayaa kamid ahaa dadka ugu horreeyay soomaalida marka ay noqoto garaacista gitaarka oo aad looga dambeeyey wuxuuna sidoo kale ahaa laxamiiste aad u khatar ah waxaa sidoo kale uu luqeeyey heeso caan ah oo uu saaray
لحمو آد لو أماني آدنا أمعان إيو كوا كالي أو لحن كساري برسا آنو كلو قينين وحا هادا فنان أه ويل كيسا سعيد داود علي مصحف أو مقدشة كنوال اسنا فنان أه إلا إيو هادا ما عدا قرشها إهل كيسا إيو الدولد دا إيكو آدن هل كالاغو آسي دونو ما داما أو يهي فنان قران إيو مقدشة إن لكاني دونو تاسي آن لأغين ورر كحيقين أيا كسو تبي دونا سيكا سواها آهاتي الله نحريس تأيا لينا فنان كاسي عان كأها انتي لمتيني أو فنان أها سوماري الله نحريستو فضلا خضب حساسي أيا نوصو سعودو فضلا نلجو الدولة دا فرماجو الله بلان قاضي هل مليون أو دولار كمريكان كا قرامة ميدوبيا هل مليون دولار أرادين إيسا الدولة دا سوماليا قرامة ميدوبيا أيا أرادين إيسا هل مليون أو دولار كمريكان كا أهسي اللوغو مال جليو هولها سمفال كا سوماليا سند كلابكوني لباتان كا سيداو شيغي قميستي شلاي اهد افهيانك او هدلي قرامة ميدوبي افهيانك او هدلي قرامة ميدوبي فرحان حق او افهيانك حكيها قودي قرامة ميدوبي ايا شيغي ان يو انكا كاشان ايسو دولة دا سومالي هيدها كوشا قدا له قولها بني ادنمو اي بلابين رادين تلا عقو لوغو تلا قلي سوماليا سند كان لوكون إلا باتنكا افهيانك ايا سيدو كلا شيغي ان لعك تاسي لو اريكسان دونو دادكا وباهن aan gargaarka bini'aadinimo si ay u helaan raashin ku filan wuxuuna dadka gargaarkaasi la siinayo ku sheegay in ay yihiin 3 milyan oo qof oo ku dhawaad kala bar dadkaasi ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha noqotee qiyaastii 5.2 milyan oo dollarka oo qof oo ku nool Soomaaliya ayaa u baahan gargaar bini'aadinimo oo ay ka mid yihiin 1.7 milyan oo qof oo ku barakacay dagaaladii amni darada kuwa oo xoog looga saaray gudaha ee guryahooda abaaraha iyo dadka sida ay sheegtay qaramada midoobay xafiiska bini'aadinimada ee qaramada midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada waqtiga dheer ku jira dhibaatooyinka ugu adag ee dhanka bini'aadinimada taasoo ay sabab tahay cimilada isla markaasina ay weli ay wehliso dagaalada iyo saboolnimada baahsan ee dalka jirta sida qaramada midoobay ay sheegayso dalka Soomaaliya waxaa ka jirto een saboolnimo aad u baahsan maadaama arintaasi ugu jeedaan inaysan wax soo saarka gudaha waddanka aysan marnaba ku filnayn si kastaba ha ahaatee qaramada midoobay ayaa gargaar u raadinaysa dadka Soomaaliyeed isla markaasina raashin u raadinaysa sidii halkaasi ay raashin u sii lahayd si kastaba ha ahaatee arintaasi ayaa iminka waxaa la leeyahay 1 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu u baahan tahay qaramada midoobay si Soomaaliya loo siiyo dhinaca kale axmed madoobi oo wajiga gabax kala kulmay kulankii danjiraha maraykanka isla markaasina halkaasi warbixin laga soo saaray madaxweynaha jubbaland axmed madoobi oo dowladda dalka soomaaliya aqoonsanayna ayaa wajiga gabax kala kulmay safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ee kenya safiirka soomaaliya u fadhiya kenya isla markaasi kenya kula kulmay danjire donald yamamoto ayaa magaalada nairobi kula kulmay ama kulan kula yeeshay madax ka tirsan maamul goboleedyada soomaaliya halkaas oo siyaabo kala duwan u gaaray isla markaasina la kulmay Donald Yamamoto war-saxaafeedka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo lagu faahfaahinayo kulankaasi ayaa marna lagu xusin Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland waxaana taasi beddelkeeda loogu yeeray hogaamiyaha Jubbaland sida warbixinaha iminka warqadda ee soo saartay safaaradda iminka laga arki karo qoraalka safaaradda ayaa si ka duwan Axmed Madoobe waxay madaxda kale ee maamulka ku tilmaameen madaxweynayaal waxaana dad badan arintani u fasirteen in Mareykanka uusan Axmed Madoobe u qoonsanayn madaxweynaha Jubbaland kuna mowqif yahay dowladda Soomaaliya oo iyadu kal hore dejisay ama kal hore ka sii dayatay inuusan ahayn Axmed Madoobe madaxweynaha dhabta ah ee halkaas ka jira isla markaasina uu yahay hogaamiye Axmed Madoobe oo sanadkii hore sheegay inuu ku guuleystay doorashada ay kismaayo ku qabteen taageerayaasha ayaa waxaa aqoonsi ka helin oo ka helin dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka marka laga reebo dalka Kenya iyo Puntland intaasi ayuu kaliya ayuu ka helaa aqoonsi si kastaba ha ahaatee qoraal ay soo saareen safaaradda ayay marnaba aysan ku xusin Axmed Madoobe kaliya hogaamiyaha Axmed Madoobe ayuu ku xuseen inta kalena madaxweynayaasha kale Puntland iyo Koonfur Galbeedna waxa ay ku sheegeen inay yihiin madaxweynayaal si kastaba ha ahaatee arrintaasi wajiga gabax ayuu kala kulmay geesta kale gudoomiyaha aqalka sare iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka kulanka ay gudoomiyaha golaha shacabka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya gudiga hindisaha sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xil saaran aqalka sare ayaa kulan wadajir ah waxa ay la yeesheen safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho
kulanka kulankan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay doorashooyinka 2020 2021 la filayo inay qabsoonto qaab ay u dhacaysana ansixinta hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo haatan horyaala golaha aqalka sare ee loo baahan yahay dib u heshiisiin si dadka Soomaaliyeed oo mid ah ay u dareemaan doorasho sax ah isla markaasina xalaal ah dhinaca kale guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xil saaran golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaramada ee guddiga doorashooyinka qaranka goobta kulanka ka dhacay ayaa qodobo muhiim ah ama qodob loo dul istaagay hindisa sharciyeedkii doorashooyinka qaranka isla markaasna halkaas lagu soo bandhigay kulanka marka uu gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yeri waxa ayna sheegtay in guddiga ay sharaxeen qodobada hindisa sharciyeedka 2020 bilowgiisa loo ballansan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah Senator Maxamed Amin Sheikh Cusmaan guddoomiyaha guddiga hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka u xil saaran golaha aqalka sare ayaa sheegay in ay wadaan la tashiyo iyo xog uruursi dhanka hindisa sharciyeedka doorashooyinka sanadka dib loogu wado in ay dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa iminka waxaa la leeyahay halkaasi waa uu saxiixayaa mar haddii sharciga uu kasoo dhammaado doorashooyinka aqalka sare haddii uusan madaxweyne farmaajo saxiixinne dalka doorasho kama dhaciiso marka uu saxiixo kadib ayay ansixaysaa sharcigaasi isla markaasina dalka u diyaar garoobayaa ama dowladda dalka soomaaliya u diyaarinaysaa inay halkaasi doorasho ku qabato si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in filla soomaaliya ay kasoo horjeedo hindi sharciyeedkii baarlamaanka soo ansixiyey isla markaasina halka hadda aqalka sare uu yaallo haddii mar aqalka sare ay soo saxiixaan labada guddoomiye waa baarlamaanka iyo aqalka sare waxay ku heshiiyeen haddii uusan saxiixin madaxweyne farmaaje halkaasi naftigiisa motion laga keeni karo si kastaba ha ahaatee xaaladda kalmudug ayaa iminka aad u kacsan isla markaasina wararkayna xiga ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey musharaxiin isdiiwaangeliyey ayaa la sheegayaa fadlan nala joog oo daa warbixinadeena xiga haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka gelin jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi